بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكلنا هبون الضوضيال ملك ستور جوكتان كنسو دوادا برنامج كيني عفمات كابلشدا أو آد كل سعطان موضوعي دا أكل الدوين حانونا دا أكل قديسن إيو كهورتقوغا يسيدا لو دوويبا برنامج كيني أو أه مدل أي كو كلمان دخاتيرتا مسؤولين تا عفمات كا إيو بلشدا أو ستوس أوسو أديكستا خدكا تلفون كا برنامج كني أيا ستوس أدولا سعطان عاو أوكالي أو أه هبينكا أي أحادثي بحيسو إسنينينا أي سوغاليسو هدبا عدد كا برنامج كنيني عاو أيا نكسو قادن دونا حانو ندا كودعا كادي هايستا إن سيدوكالي إن كادي دا إيو وحي لها المالا وحا عدد كا برنامج كينا إنو غمرتي أه و دكتور عثمان سعيد عمر او اساغو ان برنامجكا مر هورانا كو سو مرتي قادناي تخصصكيسونا او يهي دكتوركا حنونداسي ان كو دحا ان كادي هايستا كاديدا iyo ان وخي لا هلمالا iyo وليبا ان حلينتا اما داوينتا دغخانتا اكليها كو دشا هدي موضوع عاسي سؤالو كو سابسان القبطان عاوا سيتوس ayaad nolo soo xiriiri kartaan idinkoo soo adeegsanaya telefoonka shaashada idinka muuqda hadaba doktorka ana uga mahad celinaya sida uu waqtigiisa qaaliga ah inoo siiyay sidoo kale walow ay hawsha ku badnayd hadana in waqtigiisa iyo aqoontiisaba inuu inala qaybsado inoo asmaxay markale aad baan uga mahad celinaya doktor Cusmaan balse qadar ayaan milicsanayna si kooban in taariikh nololeedka دكتور عثمان وكما دكتور عثمان سعيد عمر وحا او كدشاي جمهوريه جيبوتي سنه 1982 وحا وخبرشديسي هوسه دخه iyo sareba uu ku qaatay dalka sanadkii 2003 ayuu qaatay shahaadadiisa baaga isagoo ahaa qofkii u horeeyay ee ardayda dufcadiisa taasih oo u soo galisay in uu helo abaalgudka buruska excellence-ka ee madaxweynaha waxa uu u baxay waxbarasho heer jaamacadeed ah isaga oo galay kulliyadda dhaqtarnimada jaamacad ku taala Casablanca 8 sano ayaa uu jaamacadaasi ku jiray waxa uu shahaadadiisa dhaqtarnimada guud ee doktoraaga u hantay sanadkii 2010kii دكتور عثمان waxa uu ku guuleystay tartan lagu xulinayay dhaqtarnimada gaar ahaan dhaqtarada takhasuska iyo baraha dhaqtarnimada waxana uu ka mid noqday dhakhaatiirtii ugu horeysay ee reer Djibouti ah oo ku guuleysta tartan noocaasi ah دكتور عثمان سعيد عمر waxa uu ku takhasusay daweynta iyo qalinada kaliyaha helinada kaadida iyo kaadi haysta iyo wixii la halmaala waxa kamid ah prostate-ka iyo qalinada kaliyaha dadka loogu gelinayo qaybaha si takhasusyada kala duwan oo doktorku guud ahaan uu ku qaatay 5 sano kadib waxa uu tababar kala duwan uu ku soo qaatay dalka Faransiiska isaga oo soo bartay qalinada casriga ah sida laser-ka iyo wixii la halmaala دكتور عثمان waxa uu khibrad u leeyahay baaritaanada jirdilka dadka loo geysto iyo waliba shilalka oo uu ku soo qaatay jaamacad ku taala dalka Faransiiska waxa kale oo doktorku takhasus u leeyahay baaritaanada kaliyaha ee echographiga دكتور عثمان waxa uu ka soo hawlgalay dhaqtarka hospitalia de violence oo ku yaalla dalka Faransiiska doktorku waxa uu dalka ku soo laabtay bilowgii sanadka 2018ka isaga oo ka hawlgalay dhaqtarka weyn ee Peltier Dr. Cusmaan Saciid hadda waa masuulka waaxda urologa ee dhaqtarkaasi weyn ee Peltier isaga oo leh doktorku takhasusyadaasi kala duwan waa tahay in hadii aan milicsanay in jaran jirooyinkiisa cilmiyeed ee Dr. Cusmaan isaga oo hadda ah masuulka waaxda kaadi haysta ama xanuunadaasi aan soo sheegnay takhasuska u leeyahay ee dhaqtarka weyn ee PT iyo sidoo kale dhaqtarka
weyn ee heerka gobol ee gobolka Carta ee maamulkiisu u hoos yimaado CNSS. Aad ayaan mar kale u soo dhaweynayaa doktorka. Doktor, mar kale soo dhow baan ku leeyahay. Su'aasha horeysa waxay tahay doktor, horta waxaad bal macno guud naga siisaa kaadi haysto maxaa ay tahay iyo doorkeeda ama waxqabadkeeda. بسم الله الرحمن الرحيم ما تسند هي باق مر لباد برنامج كان عاد نقص ومرتي قادي ما تسند وحن كيف في ذي سن فرصة دان إنا المهديو أقاسمها أدا عدا إيو دمان شقالها كوشكوه أولان إن يسو تبيان ست توسا إن برنامج كان عاوة مركو هوري وحن برنامج كان وحو ليه هاي مهمد آد أوين مهمد داسو ka qayb galaysa baraarujinta shacabweynaha iyo wacyigelinta xaaladaha ka saabsan caafimaadkooda marka aad bay u fiican tahay iyo aad ayay muhiim u tahay qofka in bukaanka loo macneeyo xanuunkiisa si heer uu fahmayo isagu uu markana taasoo nagu caawineysa in qofka bukaanku xanuunka uu dawadiisa qaato marka dambana uu la socdo daba socodka uu maarag si fiican u fahmo uu isagu dhanba uu isku noqdo wax doktorku dhaw taa ayaa muhiim ah oo marka inaan barnaamijkan ayuu fursadana siinaya maanta inaan u macneyno markaas aan ka dukaan gudna maanta ka gudbo kaadi haystu waa xubin jirka kamid ah xubinta Ilaahay abuuray jirka kamid ah marka kaadi haystu waa xubinta oo niyada aan ku soo dambayn doono horta waxaan jecelahay inaan ka bilaabo kaadidu waxay ka imataa asalkeeda hore asalkeeda hore maxay tahay qofku ma biyahan u cabbayo ma toos kaadaysoo imanaya u soo baxaya mise wax kala jira sida dad kale aaminsan yihiin u malaynayaan haa malaadku wuxuu yiraahdaa biyo markaan cabbo ayay kaadi qabataa marka kaadaystu kaadidu waxay ka timaadaa waxa weeyaan horta san wal ognahay ba kaliyaha laba kaliyood buu bilaa aadan ku leeyahay guud ahaan inkastoo dad ay ku abuuran yihiin kali quraatay labada kaliyood waxay yihiin warshadii sifeynaysay dhiigga yani dhiigga qashinka wixii ziyada ku ahaa qashin ee jirka ka soo baxay iyo wixii biyo maark ziyada jirka gala ayay equilibrium kala sameysaa marka dhiiggii dhiig xawliya ayaa maalin kasta soo gala kaliyada meel kastaba galaya markaasa ay intii uskaga markuu ka iyo intii macdanta iyo wixii ziyadada ay biyo iyo biyihii soo raacaan ay kaadi noqdaan dhiigii intii nadiiftana wax jirka dib ugu noqdaa markaas kaadidu waa qodobigii ka yimiday waa natiijadii warshada kaliida labada kaliyood ayay turjumaysaa kadibna kaadidu marka ay sameysanato kaadidu waxay u sameysantaa si joogto ah maaha markuu qofku biyaha cabo in kaadidu ay qabanayso laakiin waa wax iska socda warshad biyo iska socda durdur kaadidu ay soo marayso dariiqyo Ilaahay u abuuray oo nidaamsan kadibna waxay ku soo dhacaysaa waxaan reservoir waa kayd oo kale waa haanta kaadida ay ku joogsanayso muhiimadda kaadida haysto leedahay waxa weeyaan in uu qofku nolol maalmeedkiisa kala sameysan karayo inuu qofku seexan karayo inuu qofku salaadii tukan karayo haddii kale mar kastaba hadday kaadaysu jirin dee way dhaafi lahayd oo qofku amba xaajadoodan budul joogi lahaa marka waa kaydkii kaadaysu waa kaydkii biyahaas kaydinaysay amba qashinka kaadida kaliya ka yimaada kaadinaysay iyada oo marka ay muggeega gaadho amba intanku Ilaahay ugu talagalay ay gaadho oo qofku u dareenkiisa marka maskaxda u direyso message amba fariin u direyso oo qofkii marka uu tagayo haajadiisa isagoo iska nidaamsanaya meesha wuxuu hayaa qofku wuxuu xakumi karaya waqtiga uu tagayo isaga ayaa haysan karaya marka waxana soo macneeyay oo dhan waa shaqadii caadiga jirku uu lahaa kadib waxaan gali doonaa wixii xaalad kasta oo shaqadii kaada haysta xanuun baa ku dhici karaya marka hadaan soo koobo kaada haystu waa kaydkii kaadida iyo maaragtay in wixii kasoo baxay kaliida ay ku fadhiisanaysay qofka bil-aadankana u asmaxaysay inuu activity-gisi amba waxyaalihu qabanayay inuu qabto oo waqtigiisa iska nidaamsanaado 3 saacadood mar 2 saacadood mar markuu hameenkii hurdana
وهانكي بس كله ده يسكح هيسنسا مركا إنه مر أون قعو أبا وهب كعي ويبا تا أي واسم حسا كذا هيستو مركا أو تجنا حاجة دي قبطنا إنه مش يو فرصة دي وهايستو إنه سوى حكمين كرايو وهدي تدي هالكاسي أي يعني أي كذا دي بده يسكح صباح هيسو حلي جاي سوى دمع حلي جاي سوى دمع مركا أي صوب حيسنا وحيلة ذا الشق إن نظام كله يكون شقين سكاد هايستو إلى هو تلاقى لي مركا إن طريقية صوب مرسى يدنا مركا وحلى رضا ك مركو قفكو حاجوني أرتدي جا مركا وإنتن ولي وباهدو قبل إنه حنون يا شماها وإن وقت جي إن مجيء أي إسكال هاتو مجيء له قلت لقلي إن وس وقت جوا اسمحي مركو حاجة دي تجنا إنه هرت حكمين كرايو وتجي كرايو لما يمشوا دوني كدي مركو تجنا سيدك دجا وكل راجين ونما عرقتي ونحوق ودرامين وسووا ده سووا فصح عنصينا يا ونص ما عرقتي وروا هين بقى ومركا مركا قاركود قفوا إسكال حاجوني إسكال صباح حياة سووا واحد باتا يوكيني مرها أنت أصلاً ما كذا هيست الشقادة دويان وحينا هندي أي كذا هيست عصي أي وحرجو جان تي كهد إن كذا ساهد وان شجني تي صبحتان كمر كي كذا صباح السنة يدنا وين يكون صباح ذا بلا بخسيون وحلا بلا بخسيون يعني هندي أي حو قفكي أم بأمارك أو بهذا إنه كوسو صاروا إيبر بريسيون وحلا ده عيسو كهذا دي بالكلية هدي بقول نغنس مركا إنفكتشن كي يو هولا بدون كل شيء قدونا كده بقى يرجع دونا مركا حق إن رول كا يو هوشا إنت لق أي كذا هايستو ماركته هايسا وحبين حنون بدرنا كل عكران وحبين ماركتي إن كونسلتاسيون كا مركا دتك مدسانجا وقوي من قوي من أيو وحيلها أقول بدن أوقف كا دكتور كقوي ما ده أي كميته way tahay in hadaba xanuunada ku dhaca doktor maxa ay yihiin in maxay sii yihiin in oo lagu garan kara in calaamadaha in xanuunadaas sidan soo sheegayba in calaamadaha ku dhici ka ah xanuunada ku dhici karaya in kaada haysta way farbadan yihiin waxay kala leeyihiin dhowr nooc ay kala leeyihiin san soo sheegay marka ay kaadidu maaragtay ay inta uu qofku ay ku soo socoto ay buuxsamaysa kaadida haystaasi dad ba jirta in kaadida haystu ay waqtigeegi sugeen oo degdeg farabadan yaani saacad centimeter bay qabaneeso oo qofkaasi uu hadii tada uu amba uu seexan kareen amba uu hawl qaban kareen oo shaqadii sintay kareen oo socodkii oo maaragtay oo suuq tagay wax soo qabsaneena ay dhibayso laana markastaba waa inuu kanifu dhawaada marka waa haanti oo ay ku soo dhici ka waqtigii keedkeega lahayn marka qofka ku noqnoqonay kanifka ama qofka ay maaragtay ay baahida kaada hajisan kareen hajisan kareenta waxaan u jeedaa isagii intii loogu talagalay waqtigii loogu talagalay inuu ku tago inay intuu sii gaaraba iyo qof suu kareen kaada in maaragtay inuu yar haysto yar sugo sabriki lahayn taa waa calaamada ugu horeeya ka soo baxa talabaad qofku kaada hajisan kari waayo ilaa intuu tagayay halkii loogu talagalay ama qosho uu gaaray ha sidii hore xaaladiisii hore si kaldiisan markuu arko sidii hore markii hore ahaa inuu imika ayaamahan uu ka degdegsan tahay oo iska suuq kareeyay laakiin maanta ma suuq kareeyo oo xaalad kale ku soo biirtay xaalad kale ku soo biireysa telefoon baa doktorna soo galay halo salaam aleekum ha walaal magacaaga ugu horeyn adoo ku bilaabay saadiya waayahay saadiya ay waxaan ka hadlaynaa caaw mowduuca wad la socotaa in kulli waa kaadi haysta iyo xanuunada ku dhaca iyo sidoo kale ba in dhagaxaanta kaliyahana way ku jireen in su'aashu aad weydiinayso doktorka maxay tahay walaashi macaan hadon yaa doobo yu hay bina akili waxaad ku yoo omida ha ayaa markaa socodsadan aan sameeyo ka dhaqaaqi kul waayaan hay doob israaha hay markaan kaadida ku yar adkaata oo kaadida markay igaan monosotii ay kululeyd oo kale ay googo'ayso oo kale igu noqota hay kibidaana qabta ayaa igu marmarka aan socodee socodsadan sameeyo kibidaan qabtaa
ويهي ان محيط هاي او علشان ياد ويديني سواي هاي اد بعض ما تنتهي سعدية ان شاء الله دكتوركو ان وكاتش واجي ان انكو كل دكتور ان مدانتا سين ان ان داود ياشا ان الله صحيح ريا وحي نسو ويديسي ان سعدية ان مركز سعد بدن سميسو ان كلي اي حنونتو كاددون اي كوچوك جوك ستو كلي سعدية وما سنتهاي برنامج كنا نجلس وقيب جلسة وانكوسي سعود على مدها أي كميتة هاي إن وقفكو إن مركن أي جوجا إيسو وفاس كلا بعد إيه قفكو مركو جوجا إيسو حوجي دا مركا أي إن يدو باهدي وتكتي أو إن يسفارو قسمود إسا أي عندنا دب عندنا أوكس أو نغنى سا إن كليدون ويحنون سابت إن كوجو جوك سنيسو ودي أي سفي عنو سو بحين بحيتان كيبان أي مركا دباتك شايقان إسا een kaliida ay sheegaysanaa waan ku soo soconaayo kaliidu een kaliidaasi handay qaraac leedahay ay qaraac leedahay iyo handi ayadu xumad ay marmarka qaar kood yeelato een waxay noqon kartaa in ay maaragtay een cystite baa leeyahay infectionaga in ay infection ay timaaday infection kaasina marmarka qaar kood in ay xagga kaliida u fuusho marka iyadu een socodka ay socodku waxa weeyaan socodku wa marka ay maaragtay qofku uu malaha activities sameeyo wa marka uu maaragtay in waxa noqon karta oo si xubnaha dhaqaaqi waxa noqon karta laakiin haday kaadidu ku dhigdhigayso ayna kaliiduna xanuunayso wa inay marka doktor u tagtaa oo analysis laga reega ecography laga mariyaa ecographygana waan ku soo socnaa marka in calaamadaha kaada haysta ay waxay sheegtay ka mid tahay marka way tahay marka waa baaritaan ayaan laga in loo sameeyo oo dawooyin iyo shaybaarba loo sameeyo ayay u baahan tahay marka calaamadii wadino wadi hadii wax ku harsan yahay ha calaamadahaasi waxaan ilaahay degdeg badan ay kaadu qofku ku noqonay kaniifka iyadoo ta kalena waxa weeyaan iyadoo in qofkii oo een ay ka socoto yani qofkii oo marka oo sida khasaanto marko kale een marka ay wax saro qaado amba ay hindisooto amba wax de een fuit walerada al effort marka qofkii oo ka siibanayso ka mid tahay ha een waa qayb ka mid ah qodob ka mid ah leedahay khadkeena soo galay een doktor een daawada kale ina la soo xiray allo salaamu alaykum عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها ولا السود هو ده مقع عاكو بلابي. والزود هو مقع عاكو أريان. وهي هاي أريان أي سؤال شا دكتور كو يديني سو. دكتور كو حا ويدينا دنا كان هاي سك هلا كان هاي ساي حنص كان لا يقتل بس كتر. هاي. ديكو هذا والله دكتور وان تيجي كلنا إيش قرن. وحيجي رادين عفشين بلا عفشين كي كنا ليش قرر كنا دوان قاتي كنا ده هذا قاتي مرالي كنا ذيك دم هذا هذانا ولا يجو بلا بيا سيدي عن بدن كازو يجو بليسا ما حد يكرهه كلين وي تاه مركا ويجو بيسا ها ويجو بيسا يجمعنا إيمانا كذا ذي وي تاه إن وكو معناه دكتوركو إن شاء الله إن يدو كلي إن أنا كوسي صعنو een qaybahaasi kala duwan gubitaankuna way ka mid tahay calaamadahaas kaada haysta ku dhacaysa een marka een bukaanka soo hadlay waxa aad ay u macneeyneysa problem weyn oo xagga kaada haysta waxyaalaha ugu waaweyn ku dhaca xagga maaragtay ka haysta aan kala tacaalna maalin kasta oo la yiraahdo la cystite recidivante waxay ka dhigan tahay waa kaadi haysta iyo infection ku dhacday laakiin infection kaasi oo soo noqonaysa infectionku waxa weeyaan waa kaadidii caadiga ahayd ee nadiifta ahaanaysay oo jeermis uu soo fuulay ragga iyo dumarku way kala gedisan yihiin marka infection la leeyahay infection kaasi ragga kuma badna haday infection nin ay ku dhacdo amba qof rag ah uu yiraahdo infection bay ku dhacday waan ku soo socon doonaa waxa uu jeedaa waa iyada in isagu xoog isku baaro oo doktor u tago way ka mid tahay laakiin infection ka dumarka ku dhaca ibta ee kaada haysta iyo inta ay ka soo baxaysa ba isku dhaw marka way iska badataa laakiin dhibaatadu waxa weeyaan in maaragtay
lala tacaalo soo noqodkayga marka waxyaalo badan oo doktorku uu ku awaanin karayo ayaa jirta kasoo ko dawooyinka loo qorayo dawooyinkaas oo iyaguna in ay iska qaadatoon ahayn oo doktorku uu qoro oo markastaba kaada laga qaado oo la eego laana waa qof dawooyin ku noqon doona dawooyinkana waxay sameynayaan antibiyootigaasi resistance wax la yiraahdo donc germsial in iska celinaya dawadiiba ayaa marka dambe badanaya problemku sii adkaada marka marka in waxa jirta announce waxyaalo badan oo biyahayna basato koow yaan ku waanina dumarka ay sida ay ugu badan tahay infection-kaasi in biyaha badsadaan xoog in iska ilaaliyaan calool adeega constipation-ga in ay maaragtay ay markasta ay xaga mid kala jirto in ay isku badin toilet and team wax la yiraahdo yaani saabuunta iyo jeelka waxa laha in la isku nadiifinayo isku badisteedaba deeja iyaduna meeshii ay germiski ilaahay ugu talagalay ee ilaalinayay ay ka qaadaysaa marka waxyaalo badan ku soo iyadu waxaan ku anin lahayn in ay u fiirsato waxyaalaha u keenaya handii ay isbaadhay oo waxba ma haysid laga yiri oo wax kale dhagax iyo waxba laga waayay in ay reegl isjoonooditik yani in waanadaas biyaha badan iyo xaqii nadaafada iyo waxyaalo badan oo saaso kala inay lagu waaniyo kamid tahay waarun way gubis bay keeni kartaa waxay keeni kartaa degdeg badan oo kaadidii oo qofkii xoog u dhibaya hadaan ku sii socono kaadida dhibaatooyinka kale ee iman kara waa iyada qofka ku dhagtaba yani ku dhagto yani waa retention aiguë des reins balerda waa ibti ay soo bixitaankii dhanaayo ka kaydhaada waa xanuuno ku dhici karaya ilmaha yar ku dhici karaya gabadha ku dhici karaya wiilka ku dhici karaya odayga yani qof kasta nooc kastaba waxba keena marka laakiin ka hada qof ku dhagta waa dhibaato jirtay ka dhigantahay qofkii waa kan dhibaatada xanuunka yeelanaya ta kala kamida inuu qofkii uu marka aliya markuu kaniifka galayaba uu waqti badan sugo taana waxba jira waa inuu degdeg wixii u furmi lahaa ayaa maaragtay ay dhibaato keenaya talabaadna waxa weeyaan qofkii oo hameenkii dhowr goor kacaya hameenkii hurdadii qof ku nasan lahaa mar quraatinoo kaca ahayd khaas ahaan waxay ku badan tahay fahmiyaasha aan awoogu la nool yahay amba abuhu da leeyahay isagiyo kaniif ku noqonaya hameenkii oo dhan taasina waa dhib weeyaan oo xanuun baa jira marka waan la baadhaa way qofkaas alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum soo dhawow walaal si toosaad ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka magacaaga adoo ku bilaabaya waayahay farduusay waxaan filaya inaad mawduuca la socotay su-aasha aad doktorka weydiinayso kaadida markaa way jirta dhib badan waa tegay dakhtarada saatan mar kaadi waan iska qaaday wax kasta caafimaadtegay meel kasta waan tegay way soo noqonaysa dawadaan dhamaysanaya kaadi way gubaysaa way tahay marka waa ay kugu soo noqnoqonaysaa gubista kaadidu marba daynaysaa isa dakhtarna waa tegay ma doktee waa u tegay waa u sheegay dawo markii laysiina dhameeyo wayna cabtaa kaadida ma cadaanaysaba waayahay kalarkeeduna waa casaan marka waa huruud jaamuday ka dhigan tahay waayahay inkasta oo su-aasha ay doctor sashabahaan uun sii aryanimika aad uga jawaabaysay waxay kusoo biirisay farduus ahaan kaasoo dhexgalay midabka ee soo sheegtay marka waxyaalaha kamida kaadaystana markay midabka isbedisho dadku horta huruud inay yar noqoto qofku handuu biyuhu ku yaryahay waa kaadida concentrate oo biyihii ka yaraadeen oo dee qashinkii kale dhiigga ka yimiday iyo kaliida ka yimiday unbaa ku badan bay ka dhigan tahay marka huruuddaasi hadday huruud xooga ahayn oo maaragtay tan qofkii oo dee huruud runar xoog u adag macandhihii waxaa lahayn xanuuno kale sheegaysa huruudda aadi concentration geerna joonka waxba dhibaato maaha laakiin mamarba dhiig yeelan kartaa taana waana kusoo soconaa hadii dhiig waxyaalaha midabka isbedeli karaya dhiigga inay dhiig yeelato marka qaarkood mamarbay qofka infection ku badan tahay malax yeelataa oo qof ka dhaxarka waxyaalo kale kadibna waxaa farduusa waxay tiray waan doktorada waan u tagtagay dawooyin baa laga qorqoraa marka mar kasta oo doktor infection ay soo noqoto saddex goor sanadkii gudihiisa
waatiyan sheegayo waa recidivant kaas taasoo noqonaysa weeyaan affection kaasi marka taasi waa waqtiga loo tabinayay takhasuska doktorka takhasuska loo tabinayay ee shay baar ziyada loo sameeyay sidii aan ku soo socono ekografigii iyo marka qaar kood waxaan gaarnaa inaan kaadaysta gudaheega aan ku eegno qalab handii wax nabura iyo wax maaragtay infection kan caadiga ahayn laakiin infection kale oo noqon karta tuberculosis noqon karta xanuun kale oo aan isha ku arki karno ina lagu eego ay kamid tahay marka in doktorada ay u tagtay marka wax takhasus ama ku jiray iyadana fardusataan oo aan ku wani lahaa inay specialist u tagto oo la baaro inay hadii kale dawooyinka ay ku noqon arintu la kasi daray saasha iyadii badibaysa way tahay hadaba doktor iyadoo ku sii soconayno xanuunada kaadi haysta ku dhaca hadaba waa kuwe ayana ku dhici karaan way aad buu farabadan yihiin kaadaystu waa xubin qudhaatay laakiin xanuunadu ay maanta hadaan tiradooda soo tirino aan damin karin oo kala nuuc ay yihiin kala da ay yihiin da kastaba iyo halka blownac ilmaha yar ee iminka soo dhashay amba ka caloosha hooyada ku jira ilama qofka weyn xanuunada ku dhaca way kala gedisan yihiin oo intaba way ku dhici karaan waxyaalaha ugu horreeya hadaan ku bilaabo way tahay doctor waan soo noqonaynaa alo asalaamu calaykum waalaykum asalaam ha walaal soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya wana magacaaga caagana la yiraahdo hibaaq salaamiyadiya doctor kaba waayahay soo dhowow caagano waan kaa qaadnay waxaan doonayna doctor kana weydiiyo ha oo kale markeen sharaxday kaadidu ay kaadi qabato kala yaa mise waxaan dareemaya inay kaadidu laba keliyaho kale ay mid iga gubayso kale ay gubayso kale hay markaad seexato habeenkii hayo kala hadan de horow kacay waa soo jeer wanaas xajo kala hay taa doktorka inaan weydiiyaa duuri mid kale waxaan weydiinayay walaashadeeyay caanuhu ma afkisiyon waxba u keenaan hadduu qofku caano badan dhaafto xagga kaadidii iyo keliyihii waxba u ganaan bartaana weydiinaya dadka way tahay kaadidoo ku gubaysa marka aad seexatid marka kale maah waa markaad seexatid maah markaa seexdo iyo hadaan de marmar waayahay caanuhuna ma keeni karaan waa su-aasha labaadwaayahay caagano doktorku ku jawaabo insha allah caagana markaas waxaan waxaa dhici karta in horta qofku inuu kaadida isku xajiyo oo waqtigeegii in ka badan inuu dhaafiyo adkaysto dhibaatadeeda leedahay dhibaato aad u leedahay haddaan kusoo waxaan ka arkaa badanka in qofku markuu jaadka iyo waxyaalahaas markuu sameynayo inuu qofku fadhiga badsado uu ka wahsado inuu kaneefkii tago uu kaadi xooga qofkii ay hayso marka uu tagana ay kasoo bixi weydo ayaa kamid ah marka kelidan xanuunaysa boqolkiiba boqol maaha laakiin waxay dhici kartaa inay kaadidu ay tan dhaaftay markay tan dhaaftana halkii ay kelida kaga soo bixi lahayd ayay dib ugu yar noqon kartaa marka taasi waa anatomicmo caadi ahaanta normaalmo inay caadi ahaanta inay ku noqoto maaha handii uu qofku leeyahay waxyaalahana soo wado kamid ah xanuunada ku dhaco malformation waxa la yidhahdo yacni hal abuurka helinkan kaadaysta ka imanaysa keliyada ka imanaysa kaadaysta galaysa handii marka hore hal abuurkeegu meesha ay ku taalo uu meel kale ay si kale ugu taalo iyo jirto si qaldan uga taalo oo dee kaadida oo favoriseynaysa yacni u asmaxaysa qofku in kaadi dib u noqon karto caadiyaanta systeemkanu ilaahay u sameeyey iyo inay ku noqoto waxyaalo badan oo u diidayaa jirta oo nimka macnihi halkan ku macnayn karayn laakiin qofku hadduu yidhahdo markay kaadi buuxdo ay qabato xoog ay kelidu xanuunsataa taasi waxaa dhici karta inay kaadidu ay ku noqoto waxaa la yidhahdaa reflu vesico irreteral yacni waa kaadidii oo ku noqotay vesiga oo dib ugu noqotay xaggii helinkii kaadidu kasoo noqonaysay waa xanuun kamid a xanuunadana imika soo bilaabay een lahaa hal abuurka malformationga caruurtay kusoo bilaabantaa qofkii yorgena kaadidii kaadihaystiiba dib u celinaysa marka maxay dhibaato keenaysaa taasi taasi waxay keenaysaa inay kelido infection ay sameyso ay kusoo noqnoqoto infectionkaasi yacni iminka ay ku noqon uu iska kaarshay dib caadi noqon laakiin hordhowna dib ugu soo noqon haddana
waa wax wasanada badan socday marka kalidi ay infection ku badbadanaysa odon ku piyole nefrit waxa la raadada jirta in kalidaasi ay kolban yar marka echographiga markan ku aragno ayaan aragnaa kalidi oo formigeegu yar yahay in infection qofkan ku soo noqon jirtay waxyaalaha ugu horeysan ka fikirnaa xakamida qofkan makaadada ayaa kalida ka soo noqota marka qofki isku bilcaan ahaan isku xajinaya isagoo doonaya iyo qofkii de hurdo iyo wax kale isku iloobay isku xajinayaba dhibaatooyinka way dhici kartaa marka hadaan ku sii socono xagga malformativeka malformativeka waxa ay noqday xanuunada dhici kara oo taaba waan halkaaban ka soo galay xaggii malformativeka ka hada dib ugu noqonaysa hal abuurka kale ee caruur ba jirta iyaga iyo markay halkii ka haysta afkeegi cad yar kule valve de l'urètre postérieur valerada marka waxaanada in ilmuhu soo dhashayba caruur ba soo dhalatay iyo kaadu ku dhagsantahay wana halkan neonatologigu noo yaraan ay dadin ilmaha yar oo rabo dhal galiya oo marka dambana wixii ku dhajiya aan ka goynaa marka waxa kamida kali kaada haystii oo afkeegu marka cadka yar ku sameysan yahay waxa kamida kaada haystii oo shaqadeedii sidii damaaragtay waxay ku shaqeysaa xididay ku shaqeysaa automatism neurologic barada marka qofku markay buuxsanta kaada haystay markuu dareemo markuu sii daayo inuu af meelo badan inay isfurta tahay ba jirta hadii uu systemkan xididada saaya ay isla shaqeynayn ay afkii xiran tahay marka shaqada ay qabaneyso donc isla socon oo khalal ku jiro taana waa VC neurologic ba leedahay oo waa xididada ay ka keenta hadaan ku soo noqono waxyaalaha ku soo dhici kara waxyaalaha ku soo abuurmay waan sheegnayo waa hal abuurkii adkaas iyo maaragtay iyadii oo maaragtay infection ku dhacda infectionkii aan ku soo oo noocyo badan kala yeelan karta infectionkaasi xagga dumarka anaga sheegno way iska badan tahay xagga ragana waxaa kala laga baarayaa wax ku soo biiray ninka dhagax oo kale hadduu qofku dhagax ay sameyso kaada haysto dhagax dhex yaallo way ku dhegaysaa kaadidu infection ma ku soo noqonaysaa infectionka iyada keligeed ayaa sameynaysaba dhagax marka qaarkood qofka infection ku soo noqoto ku soo dhagaxa kaada haystana ku dhashaa ku dhashaa ha dhagaxa waxyaalaha ugu badan ee ka aragno ayay ka mid tahay ha way tahay dhagaxa alaykum assalaam soo dhawow walaalada magaca ku bilaabaya waan ku salaamay moderviya Samatar ha way yahay Samatar oo soo dhawow su'aasha qabtay doktorka weydiinaysa inshaallah hata mashallah doctor ma horay u duugay wallahi ka dhahay buuga duugay hay oo taa igu jirtay oo biyaha ma amad ka dhigay ibrankii galayeenay mashallah wallahi gacantii shii gacanta Allah waa ku caafimaaday sax marka iminka waxaan khidmad ii baaqay aan doono dhigdeen video anoo ka dhigay igu jirtay waxa jir mar aan bi sadow ama mar biyaha soo xaj ka cabo ama galabiyo xaj ka sadow hay مثلاً كل دور كي أبا أنا أظن أظن ناقب وقالوا أنا سأسيحنا يوم كذي كان ها شد جند جوي خبرنا سايو شامر بالله ما كان فوق رايا صح سيس توجهوا كيف خبرنا سا ها هاي خبرنا سايو ما كان مين كان يلعب كذي أو هذا نص صار نقدو مرة كذي والله مرة كذي مش مرة كذي جوي خبرنا خبرنا سا هاي ما كل ركبة ما كبر جود بير هاد ما كده ما kan dow jeer aan ku noqon qof kii aad kala jeecadaan min oonaysa waxa kali xanoonay soo oo oo dareemaysi inda ma jirto sama garan way tahay waan garanay marka waxaan doonayaa inaan doktorka weydiiyo inta nin xorta jira kan iyo aan ku noolnahay iyo dad iska qabo ku shaqo weeyay wallahi taa kali gumarto imana qabato laakiin ma kan xagaa gaadho yey in qabata oo taadigu igu dhigtaa hadii aan ka waxaan biyaha in yar aan sidii aan cabay aan ka yarayo hadii aan duux duun tuta wadiyo in habkan ka soo igu wiso ee jiraka hayni xagaa iyo la bakamayso ma imilada ma waxduna mid ee igu jirta oo aan wadiyo waayahay in doktorka uu ku jeebini in samataro maasiin ya samatar kulli waa wax waa remarkii soo waa waa su'aalo ay ku soo noqotaa bukaanka su'aashana way waan markasta waan isku dayaa inaan ka jawaabo si aan ugu macneeyo
هرتا مر مر كار كود حقاقي كهذيدو وي كهذيدو جرك بيه كبحية جرك أنتي كلو كبحية قيد بقف كبحية مركا وحي كهذيدا بيه أنتي إيماني سي عيا يران إسا فوق بح بقف كيران يا مركا إني كل بنتي يرد بقص هرد عدا بقف كإني جبتو وكنا نقدر كنيف كتدك كار كود وأحيا لها إنفكسيون جنا صار شغنة فافوريزينيا لفت كأنه بيه بدن أي كهذا إيمانين إن المشا بيه هنصوم مرة يا ميرة يا ميرة يا ميرة يا ميرة يا مركب قف كان كنا رهنا بيه عب ويران لبلتير عم بلتير برضو نقف كنا عبا حاجة عندي تهينا إنه كسر كسر بضيابة دنكا وحالي عكرتا إنه تهاي أنت عن ديجيتال تسونجا أنت هاي إنه أي حاجة يكون بضاتو إن كهذا دون كوبيسا تكلا جرتو een qofku marku da yahay oo koton jir yahay xagii prostate kana waxaan soo soconaa in uu markaas yiraahdo markan xagaaga waan ska fiican yahay qofkii oo een dadaha jilaalkii bay ku badataa handana waxa xagii kale waa isagu wuxuu yiraahdo imika xagaagii bay kaada gubsi ku badataa een jilaalkiina imika waa ska fiicnaada ma iska fiicna isagu wuxuu yiraahdo jilaalkiina waan ska fiicnaada biiri oo xagaagii bay gubtaa ka waa biyo laanta waxa saw galeysa lafadku in duu xagaagii biyaas ka badsado iska fiicnaan karaya marka waa kale biyo ma hadaan badsado way isbadisha laakiin kan kale haameenkii in xagaagii in jilaalkii ku siyaadeeso waxa xagii prostateka on u soo noqon doonaa sax in degista kala xadkii noogu jira doktor allo salaamu alaykum alaykum salaam wa rahmatullah ha en soo dhawow en walaalado magacaaga ku bilaabaya una magacay waxa jira Cabdiraxmaan Umar way yahay Cabdiraxmaan oo mowduuca wad la socotay baan jeclahay su'aasha qabtay doktorka aad weydiinayso una waxa weeyaan en waxa igu saabsan tahay magaran hay waxa weeyaan kaadida habeenka markaan seexdo xoog badan ka kaca hay way kugu badan tahay xoog bay igu badan tahay hay weliba marka wax biyi wax yar adbo amba waxa adbo way wada ziyada ba marka marba hata in yar yar fadhiyo kiniisa aan dib u gaari waayo maxay hayday kaalmo way iga soo daadanaysaa imisajir baa tahay meelaha sidir iyo sodomaan hay sidir sodon jir marka wallahi problem kaban ka ka jikana jikoo dhan xumnaha ay xanuunaya sidii wax xididdo kale ayaa xanuunaya ilaa baabacooyinka meelaha jikoo dhan baa marka wax ay qabsan in wax lagu mudmudiyo kale moodaya marka aan sana ka ka waxaan doonayaa inaan deeyo waa ilaa goormeed iska aragtay marka cilada abu ilaa maxamiyan dhowr sano imi waa ka ilaa dhowr sano ها دوين احوال اسمه وراي تهي ان الدكتور كان كو تبينا عبد الرحمن او ان شاء الله كو جوابي عبد الرحمن واسان سو شغنو همينكا قف مركو كاديدا او ككعيا ان بدن وعلامات دلو نو شغ وعلامات نو شغ وا وا وديبسا قفكا هردادي بي وديديسا ان ماركا وا 830 جير ولي واسكا اسكا داير يحي ان حنوندا ان نو علاغا باري كرينا way iska far badan yihiin markaas inuu maan weydiin inuu wali dawo qaatay inuu sheybaar sameeyay inuu doktor specialist wali u tagay marka en waxaan wali u tagin waa laga marmaan ha waa inuu isbaara oo waxba laga qaban karaya yani in qofka en bukaanku dibtu sheeganayo isaga haysta doktor kuna wuxuu ku qasban yahay amba wuxuu shaqadiisu tahay amba wuxuu ka intii karaankiisa inuu qofkaasi xanuunka uu ka gargaaro isagoo marka uu horeysade xanuunkani ma wax grave ma wax halis ah horta isweydiinaya koow handuu halis yahay ma wax degdeg wax looga qabto imika mise wax sugi karaya iyo handuu halis ahayn xanuunkani uu xanuun iska caadi yahay iska qofku iska maaragtay wax deed halis naftiisa gelinayn wax noloshiisa nolol maalmeedkiisa dhibaya amba isaga dhib ku haya may tahay marka su'aalahaas buu doktorku markuu hor joogo uu ka jawaabi karaya isagu sheybaarka eegaya marka tuntii waa 830 jir anagoo hadaan ku soo noqono xanuunadii noocyasha kala noqonayeen waxa noqon karta waxa dhici karta inuu leeyahay isagu healing-ka kaadida soo mareysa ilaa kaadu soo maraysa ma aha markay ku soo dhacdo ma aha markay baxayso
in dariiqaasi uu infection mar hore ku dhacday ay yar maaragtay ay isku cilirisan tahay oo dariiqu ka soo baxayay ay si fiican uga soo wala baxayn kaadidu oo markasta ay ku hareyso yacnii hadduu weelkii kahaantii kaadida haysta ahayd mar aliya markuu qofku xaajoodo waa inuu mar qaata wala faaruqiyaa waa inuu waxbana ku harin waa sida shaqada caadiga laakiin hadday wax ku hadho isagoo waqtigii loogu talagalay gaarin ayuu haddana degdeg u buuxsamayaa baska biyihii kaadida kala soo socota kaliida kala socota halkii horena hadday ka bixin ay wax hor joogaan waa waxay noqonaysaa way soo gaarayaan horey buu buuxsamaysaa marka waxaa baa keenaya in qofku ku noqnoqdo kaniifka maadaragta donc waxyaalo laga baari karayo in daweyn horta loo bilaabo daweynka infectionka iyo wixii kale u furayay in kaadaysu si fiican u faaruqdo daweyn baa jira waan ku soo soconaa qaybta dambe iyo in markaasi aalado kale oo lagu gartaa jirto oo qofku si ay kaadidu ka soo walbaxaysa in kalaan eegno markaas ayaan dawada u qoraynaa dawada marka loo qorana waa lala socdaa qofkaas marka wax maaha mar quraatay uun ku soconaya marka waa qofku inuu daba socodkaa ku jiro doktorkuna waa halba kolba sida uu bukaanku wax ugu sheego unbuu wax ugu qaban karaya inuu si fiican ugu sheego maasha allah si fiican buu macneeyey xanuunkiisa cabdiraxmaan way tahay haddaba doctor hadeer waxaad carabka ku dhufatay dhagaxaanta ku dhasha kaadi haysta sidoo kale kelyahana way ku dhashaan haddaba dhagaxaantaasi iyaga maxaa keena halkay ka imaadaan dadka qaar baa iyagu aaminsan inay biyahaba la socdaan balse maxaa keena haddaad naga jahil tirto su-aashayda waan usoo noqon doctor calaykum asalaam soo dhawow walaal walaal aamina la yidhaahdaa waa yahay aaminay soo dhawow waxaan doonayay inaan doctorka weydiiyo ha bisoada kaadid markay qabateen kaminiga aan galo ha waan kaadinayaa hay markaan ka soo baxo muddo laba daqiiqo iyadoo u dhaxaynba ay kaadi qaban haddana sax marka aan ku noqdo ingilina sugaa wax xoogaa yara iga soo baxo kulul kaali yaroo kulul hay umadi garaacaysana ma jirto kalibay xanuunaysaa kuma oran karo hay bis kaadidaa unbaa kugu googo-aysa oo aada ugu noqnoqonaysaa kaniifka ha waayahay aamina inkastoo doctorku hore u noogu soo macneeyey insha allah kuu jawaabi balse doctor kolley in badan baad kaadidaa googo igaad ka hadashay gadaal baan su-aasha aamina aan uga soo noqonaynaa su-aasheeni haddaan kusii socono dhagaxaanta marka xanuunada ku dhici kara kaadi haysta sidaad soo sheegtayba dhagaxdu way ku jiraan dhagaxaasi kaliidu ka iman karaa kaliidu ku samaysmi karaa uu soo dhici karaa intaa uu soo baxayana dee wax dhibaatooyin buu qofku la kulmi karaa qaraac iyo maaragtay infection iyo qofka dhiig ka yimaadaba marka qaarkood kaadi haystana markuu soo dhacana hadduu ka bixi kari waayo kaadi haysta uu dariiqii mari waayo halkaaba iskaga weynaanayaa waa meel blasba iska helayaaba haddeeta oo ku koro marka waxaa noo yimaadaa caruurta marka qaarkood caruur dhagax yar uu ku furmay uu way ku weynaaday oo kaadida ku xidhay marka dhagaxaasi dhagax horta halguu ka yimaadaa dhagaxani waa kaadidii iyo maaragta brodwigii la socday qashinkii ka soo baxayay kelida ee jirka sifeynaysay oo ay ku yaraadeen biyihii meedhayay ee socodsiinayay ay ku yaraadeen marka biyo kasta oo jaamud noqda marka qaarkood way iska adkaan karayaan waa adeega waa kaadida in yar adkaatay oo kristo ee kristaal yar noqotay markii dambena meel gashay haddeeta kolba wixii isku dhegdhegaysay ha waa maaha wax dibadda ka yimid oo soo galo ka baxaya maaha waa jirkaas sameynaya dhagaxdu waa mawduuc aada u fara badan isaguna oo in u baahan tahay inaa la kala tafatiro dhagaxdu isku mid maaha dhagaxdu nuucyaalka badan bay kala leeyihiin dhagax infection ka yimaada dhagax jirka uu sameeyo oo maadooyinka jirka ku dhex jira sida asuud iqiiga sida markaa xanuuno kaloo jirka uu sameeyo iyo qofkii
oo xanuunadii aan soo sheegnay ee anomaly yani sidii dariiqii soo maraysay kaadidu oo meel xiran amba si fiican uga soo baxeen markasto ay biyaha kaadidu ay joogsato meelna amba si fiican u soo bixi weydana wa avec le temps yani waqtiga wuxuu wax yimaada inuu dhagax iyo dhibaatooyin kale yimaadeen marka dhagaxdu waxay ka mid tahay xanuunada ku dhici kara kaadida haysta waxa kaloo jira kaliyana way ku dhalaan way ku dhalaan haa isku xidhan yihiin kaliyana way ku kori karaan iyadoo kaliya ku dhasheen haa way ku kori karaan way ku dhagraan halkaan kaliya way soo dhaafi karaan kaliyana way ku kori karaan haa kaliyana way ku dhaxari karaan wa handuu ka weynaado ibta ay kaadu ka soo baxayso kaliyada meel yar in yar dhiqi la dalo waxa jira meel yar iska xidhan yihiin halkaan duu ka soo bixi karo waayo kaliyada ay ku harayaan kaliyada ku weynaanaya waa qof kale yiraahdo kaliyada baan arki doonaa in qofkii kaliyada laga sameeyo laga jeexayo amba laser laga jibinayo marka hadii aan kaadaysan ka hadlayno amba kaadida ka hadlayno xanuunada dhagaxduna way kamid yihiin waxa kaloo kamida xanuunada la yiraahdo tumor yani tumorku waxa weeyaan kaadaysta waxa ku dhici kara tumor waa hilib ka soo baxay makaankii duubkii kaadaysta gudaha oo ka soo baxay kaasi waxyaalo badan lagu gartaa jirta oo kamid tahay dhiig qofkii oo dhiig kaadsha ayaa horta inkastoo aan message ka yani fariinta doonayo inaan maanta tabiye ay tahay qof dhiig kaadshay horta qof ma aha ba qof xaafad iska fadhiyi karaya waa qof u tagay doktor u tagay markaas inaan dhiigu inuu kaadu dhiig yeelato ma aha waana qof markuu calaamadaas ku arko horey dhakhtarku u tago baska xanuuna xanuuno horey loo daweyn karayo ayaa kamid ah oo dhiiga ku soo hadla sida tumorkan ku sheegayo waa hilibka ku soo baxay hilibkaasi ama kaliida ka yimaada ah ku soo baxo ama dariiqan ay kaadu soo marisa ka soo baxo ama kaadays laftiga ka soo baxo marka markuu qofku dhiig iska arko kaadidiisi dhiigaas oo xinjiro sameynaya inaan waxa jirta kaadidu iska wala dhiigood laakiin xinjiro sameeyeen iyadu macna kale yeelaysa oo laakiin kaadidu xinjir leh waxa halkii iqoolojiga xagga anaga aan waxaan ka qaban karno waa marka ay kaliidi filterki ka soo baxday ay dariiqi soo mareysay halkaaba wax jiraan bay ka dhigan tahay waxyaalaha kale ku dhici kara kaad haysta waa traumatism imka qofkii accident sameeyay oo kaadidii ay nabur yeelatay amba qofkii oo kaadidii subuxdo haduu accident sameeyo wax ku dhacaan kaadaystaa shiru ku dhaco ya dhacda oo qofkaasi amba wax si xaalad degdeg wax looga qabto amba wax mar dambe ku soo baxaano meeshii ibti kaadu ka soo baxaysay inay godo isku marka dambana isku bogsato oo qofkii kaadidu ku dhagto oo hodhow inaan dib u kala furno ay noqoto traumatism wax la yiraahdo kamid a waxaa kaloo kamid a sidaan soo sheegay xanuuno sida xagga xididada xagga shaqada sida u shaqeynaysay waa tahay docteur iyada oo aan usoo noqoni doono kulley su-aalaha iyo macnaha qaybaha inoo harsan waxa aan qadar isha aan ku qabanaynaa qormo gaaban oo aan kasoo diyaarinay qalinada haday noqoto dhagaxaanta iyo sidoo kale helinada kaadi haysta oo doktorku isaga oo waqtiyadan u dambeysa ku fuliya dhakhtarka heerka gobol ee carta ee CNSS hoos imaada waatan Faadima Maxamuud oo qormadaasi inooga soo diyaarisay. Dhakhtaradu waxa ay sheegeen waayadan dambe in kor u kac laga dareemay dhagaxaanta kelyaha ku dhasha, sida oo kalena waxa aad u adkayd waayada qaarkood in bukaanka la daweeyo oo laga soo saaro dhagaxdaasi maadaama qalabkaasi uuna dalkeenna uulin isla markaana takhasusku uu yaraa ama uuna jirinba waayada qaarkood. Maantase waxaa guul ka soo hooyay arrinkaasi sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada. CNSS-tu waxay kor u qaaday qalabaynta adeegyada caafimaad ee iyada hoos yimaada, waxaana ka mid ah in waayada qaar xanuuno loo dhoofi jiray oo qalab la'aan ama takhasus ahaan ay soo dhaweyso, isla markaana dalka iyada oo qalabkaasi uu yaallo dadkuna ay ka faa'iideystaan. Waxaana ka mid ah adeegana caafimaad ee la xidhiidha xanuunada kaadi haysta iyo kaadida. Waxaa lagu qalabeeyey qalabkan oo qalab casriya ah dhakhtarka heerka gobol ee gobolka Carta, maamulkiisuna isla markaasi uu hoos yimaado CNSS-ta. Doktor Cusmaan waa dhakhtar ku takhasusay xanuunada kaadida iyo kaadi haysta. Waa tahay
hadaba waxa noo suurta gashay inaan halkaasii aan wareysi aan kaga qaadno mid ka mid ah ee bukaanadii loo fuliyay ee qalliinkaasi iyadoo oo sida ay Faadumo soo carabaabtay awlkii hore ayna qofka u suurta gali jirin in dalka uu ka helo adeega ama xallinta ama qalliinka noocan ah ee fudud in uu ka heli karo dalka oo si fudud ay ugu soo dhawaan karto balse in waxa ay noogu jawaabtay marwadaasi aan wareysanay sidatan in bilka hor halkan la igu jeexay carta oo la iga saaray dhagax waxa la yeesay laser erotoscopy suubal baa la yiraahaa waa wax wadankeena maxay ahayd ku soo biiray waa waxan dibadaha u tagaynay oo nu ka fafnay aniga oo laba ciyaali ay iga xanuunsanayaan oo inankayga hore aan u waayay maanta si aan u alxamdulillah aan u yeeshay inaan halkaygii ka helo anoo islahaa adduuftidoo dibadaha tagtid yaan doctor cismaan erologo cnss ta fariista ayaa isuiveynayay waa kaa dee operationga wixii oo dhanna alxamdulillah maasha allah waxay ii noqotay bilaash aniga oo meel dheer tagin aniga oo dadkaygii dhex jooga anigoo lagu imanayo siga caruurtayda dhinanka hore dowladda dirtay caruurtii levakiyo ku jiray hindiya laakiin markii dambe Faransiiska geeyay wallahi lacag badan bay iga baxday alxamdulillah maanta si aniga waxba igama bixin waa wax ilaahay loogu mahadiyo waa wax nagu soo buray kaarka seenesistu wax weyn buu ii taray aniga ahaan horta haddaan idhaaho wax weyn buu ii taray alxamdulillah hay'een hadaba doctor sida ay bukaankuba carabka ku dhufatay marka hore qalabkan ma jirin adeeganina way nagu yaraa bal nooga waran qalabkan iyo qaabka aad ugu isticmaasho marka aad qalliinka ugu fulinayso bukaanka iyo noocyada qalliinada aad ku fuliso guud ahaan ramasa tahay hibaaq kulley anaga waxaa farxad noo ah in aan waxqabadkayga farsamadan soo baranay iyo farsamada aan waxqabadkan karayno in aan qalabkiisa oo wadalkeena yaalo imika oo ku dhaano wadana badan oo jaarkeena amba anaga lamida qalabkaasina wuxuu ku saabsan yahay qalab kala kadisan wuxuu waa laserka wax la yiraahdo waa laser marka dhagaxdii ayaan ku jabinaynaa anaga qofkii la jeexin ayaan dhagaxii ka jabinaynaa qofkii oo nabur lahayn dhagaxdaas kaadahaysta ku jirto kaliidaha ku jirto helimada kaadahaysana ku jirto marka qofku maalinta labaadba inuu xaafadiisa iska tago ayaa marka qaarkood dhacda marka qaarkood inaad maalinta dhexdeedaba qofku markuu si fiican u dhacdo hameenkaba inuu xaafadiisa iska tago uu daweyn iska qaataa dhici karta marka dhagaxdaasi waa ka mid waxaa sawirka ku arkayseen oo kale dawadii aan ku sameynaynay xaggii prostatka iyadiyona laserkan ku sameynayno prostatkaas oo ka mid ah xanuunada kaadahaysta calaamadahooga keenaya oo waa kaadahaysta afkeyga ragga ayaa prostatka leh marka ragga wixii konton jir shan iyo afartan jir wixii dhaafsan ayay calaamadaha kusoo baxdaa waxaa ka mid ah calaamadahan sidaan sheegayna ku noqnoqodka kaaniifka hameenkii qofka kacaya kaadidii oo kasoo bixilaa ama kaadidii oo dhiig yeelataa waxyaalahaas oo dhanba qalabkan ayaan ku eegnaa horta shay ka mid ah inaan qofka aan eegno markaana anagoo wixii aragnana ama dhagaxii aragno ama prostatkii aragno amba hilib aan ka aragno markaana aan isla markaaba aan ka goyno isagii oo qofkii la jeexin markaasi aad ayaan qalabkaasi u yaalaa dhakhtarka carta wax jadiidna maaha walaa dhowr sano ilama afar sano baan halka aan ku jeexaa dadka walaahi alxamdulilaah dadku adiga dadku dee inaan dadka wax u qabano ayaan wax u soo baranay maadaama aan leenahay qalabkii iyo farsamadiina dee kulley dalka wax u soo biira weeyaan takhasusyaal kale oo nalamida oo sideena oo kalena way soo galayaan waddanka marka waxay noqonaysaa un horumar inaan halka kasii gudubno iyo jeexitaankii hore iyo wixii dadka imika marka hore waxaa jiri jirtay imika xaajeed wax arag ku dhufatay inaa ilmaheegii la evakiyeeyey oo dibadda loo diray weliba sida carabkeeda laba jeer oo la diray oo kulli kharash ku baxay laakiin iyadu se markan waddankeedina ka heshay si fududna ugu dhacday
بقول كي بقول لك هالك سنة سستا قف في هاي ستا يا لود ويا مركها وفائدة وفرصة فرصة ويا إن شاء الله ويتا إن خدك لأنه وجهة تلفون كا دكتور ألو السلام عليكم السلام ها ولا الصوت وو أضو ما قعدك بلابيا ألو ألو السلام عليكم وعليكم السلام واحد دوني دكتور كا إمك كهذا يمل وين تلفون تلفون كا هاي ما قعد نو علي ما عايزهم واحد إذا فاضم إبراهيم عمر هاي فاضم أي واجه ها ما حنقولي بانجلا هاي سؤال شهادة سؤال شهادة هو نتغاض سنة ضاد با يا كهذا في قبطاء إمسا سنة ضاد يا إمسا سنة ضاد باتري إلى مدة إلى تغاض سنة ضاد نقول هسه ما كهذا في قبطاء هاي ودباتي أيوة هسه لما كان دكتور دكتور وين بالك هلا صم إن دكتور كو دكتور كوي نو فريستا إن دكتور كوي نو فريستا إن سينسست نو فريستا سينسست نو فريستا ها هاي ما سنت واي هاي إن هذا دكتور إن كادي ده مركب قلب كاسي أدو استعمال سين إن كاد هاي يو كلية هذا جحان تكجس وصار إنسان يو قيمة كلو أنو معنى سي هذا ده جحان تسير دو تاجو مال أوران كراقف كي إن dagaxantii maadaama qallin loo sameeyay oo farsamadaasi casriga noo macnaysay lagu soo saaray waa lagaga soo dhameyn kara maxaad si ku hubisan in dagaxantii ay ka soo dhamaadeen horta marka hore een sheybaad weyn ba sameeyna qofkii aan dagax aan u maleeyna inuu leeyahay amba waa badanka waa qof dagax isku ogaa oo loo hore lagu sheegay amba in walaalihi leeyihiin amba qof lagu isku ogaa oo hore u sii maray amba qof ku marka anagu aan ka dareenno oo leena qofka dhagax baa kulay ku jira marka aan sheybaarkii sameeyno echographygi ha noqoto scanner baa jirta in la sameeyo oo dhagaxda meel aliye meesha ku jirto dhamno sheegaya ayaan sameynaa markaas la sameynaya in strategiyadi iyo in dariiqii loo marayo in qofka laga dhameeyo dhagax dhagaxdaasi oo u mareyno sida ugu dhib yar inaan uga dhameyno waliba waxaan marka qaar kood wax dhigay karto qof labada kaliyood ba kule kaada haysta kule handuu qofku labada dhinac ba kule yahay waxaan ku bilownaa qof kaliida halista ugu jirta ee aad u sii dhibaatoonaysa ama qofkan weydiinaa teeba ku qaraacaysa ta xoog uu qaraacaysa ee dhibtu haysata ayaa horta laga dhameeyaa marka kadib ayaan ta kale mar labaad aan ku noqonaa marka qaar kood waxaa jirta inaan si emergency oo urgence qofkii oo helimadii kaada haytu soo mareysay laba dhagax ay kala joogsadeen labada dhinacba oo qofkii waxa kamid ah markaan sheegayay in anomaliyasha yaan waxyaalaha laga arkayo kaada haysta qofkii kaadi ka iman weydaba oo dee dareenkiiba lahayn ayna ku soo dhacayna waa faaruq tahay waxay garantay waa labadii kaliyood ayay dhagax joogsaday marka kaadiba ma qabanayso ee qofkii laakiin qofkii kaadi ka soo bixi weeydo waa qof ay jirkii ku hareeyso usagii saddex cisho laba cisho afar cisho qofkii kaadi ka soo bixi weeydo waa kan isagoo bararay isagoo naqas ku dhagay isagoo marka aan sifison saqanaal wax la yiraahdo kaliyihii oo soo daalaya ayuu noo imanaya markaan sheybaarka sameyno ayaan oranaynaa qofkan kariyaad ayaa kacsan maxaygan baa kacsan kaliyihii baa bararsan oo dhagax baa ku jirta marka si degdeg ah yaan wax uga qabanaa dadka qaar kood aan mar aan rabar u dhigno kaliida ila ma kaadi haysta in wax in dhagaxii amba dhagaxii ka jibino oo dariiq u furno amba qofkii infection loo ho oo imika laga shaqeyn kareen oo u baahan waqtigan laser kala sameynayo in ay halis naftiisa gelinayso in aan kan iraana horta infection ku ha ku dhaafto laakiin kaliidi baan u nafisinaa hal rabar la geliyo markuu qofku fiicnaado ayaan dib loogu noqdaa ka scanner iyo la socda dhagaxna de indhaha baad ku arkaysaa waa kamerad baad gelisay inuu jajabay adiga baad jajabinayaa oo buda ka soo gureysa qofkii marka kulli waa teknolojiyad aad noo eedaysa inkastoo qallinkii kalena aan laga marsameyn oo marka qaar kood xaaladaha qaar kood inaan qallinka aan qofka aan ka niraahno adiga waa lagu jaaxiya dhagaxii oo siisa man ka soo saareynaa liyaano dhagaxii baa xoog weyn dhagaxii hadaan niraahno laser baan ku sameynaynaa waqti dheer buu qaadanayaa xisad quraatana laguma dhameyn karayo inaa laserku waa wax yaroo dhuuban oo maaragtay oo
dhagax intuu leeyahay waqti ka qaadanaysa inuu dhagax weyn hadan ina wal burburina doonayno in qofkii dhowr goor lagu noqnoqdo marka qofka qaar ka waxaan ka dhanaa adiga jeexitaankii qofka la furayay si inkastoo de iyadu baa dhibaato lahayn qofkii farsamadiisa garanaya dhagax marka laga soo saaro qofkii iska bogsado qaar badan oo saanu sameynayna way jirtaa marka waxa muhiim ah in qofku horta marka ugu horeysaba marka in doktor kisa uu si fiican ula shaqeysto oo qofkana u macneeyno xanuunka haya sidaan soo sheegayay laana qofkii oo hadii aad u sheegtid in termiyal iyo waxyaalo u garaneyn aad uga macneysid aad u kala dhigdhig weedid isagina kuma fahmayo oo markuu saag kaga baxaba qof ugu horeeyay kaartiga aanba xaafada wax u sheega ayuu raaci isagoo naftiisa halis gelinaya mar dambana isagoo moodaya inay dhagaxdu isku la mid tahay dhagaxdu isku mid maaha xanuunada kaadi haysta ku dhacay isku la mid maaha mid qof kastaba xanuun gaara ayuu lahaan karaa qof kastaba dawo gaara ayuu doktor ku dawin karaa waxay ku xiran tahay in wada xaajoodka doktorka iyo bukaanku ay isla leeyihiin iyo khibradda doktorkaas iyo kadib qalabka uu haysto intaas aan isku timaado qofkii xanuunkiisa ilaahay maaragtay gargaarkiisa waa laga qaban karayaa waxyaalihii adag ee maaragtay la dawin karayn amba ay xaaladu xoog u xun tahay qofka dee waa loo sheegaa oo wixii laga qaban karayo iyo wixii laga qaban karayn baan u sheegnaa aad ayay markaasi xanuunadaas u kala farbadan yihiin marka okay waan way tahay waxa waa guud ahaan xanuunadii iyada oo kulley daweyntoodii iyo kahortagoogiiba ay inoo harsan yihiin oon jeclaan lahaa inaan barnaamij kale kusoo qaadano waqtigii oo inasoo kulaalay awgeed way tahay haddaad inoo sii wado marka xanuunada ku dhici karaya kaadahaysta waan soo wadayahayd haldaan u kala saasaaro xagga ilmaha yar marku soo dhalanayo waxaa noqon karta tii aan ku sheego isagoo kaadida ku dhegtay soo dhasho iyo telefoon baa doktorna soo galay waxaan moodday qeybta ilmaha ubadka yar haday ku dhegto waa yahay soo dhawo walaal magacaaga adoo ku bilaabaya halo asalaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacaygu waa ismaaciil waa yahay ismaaciil ow su-aashaad qabto bilbilaan kasoo hadlaya su-aal ma qabo bet waxaan doonayay inaan dokteerka u mahadnaqo guud ahaaneed doktoradina waddanka jira donc c'est des personnes très compétentes et capables xeegi xaaskiisa dadka jawisaaliinteena dadkeena in la aamino oo confiance loo yeesho ayaan jeclanaha si tam baan weysiinayay way tahay aad baad umahadsantahay ismaaciil ku kalsoonaada dhakhaatiirtiina ayaa iyo ismaaciil yidhi waana run oo docteer ku fahmaya kula af ah kula dhaqan ah iyo xanuunkaaga daweyni kara waayo waxaa dhici karta dhaqankuna kaalin buu ka ciyaaraa markuu docteerku aqoontii dhakhtarnimo uu soo bartay dhaqankaaga iyo waxyaabahaad aaminsan tahayna uu garanayo ayuu ku daweyni karaa waa tahay marka waxaan wadayahayd xagga caruurtaad waday caruurta caruurta waxa weeyaan waxaa in badanka arkaa caruur yar oo iyagoo afar jira oo shan jira na noo keeno isagoo la og yahay mar handii xanuunadan kusoo dhalanaya ilmaha yar mar handii lagu arkin ecografigii mar handuu markuu bidiyaatarka markuu ugu horeysay arkay iyo infection kusoona noqonaysa uu shaybaarkii sameyn kadibna qofkan ilmaha yaraantiisi bay kaadidu qofka ku dhegdhegtaa ayuu sidaa yaraa marka hooyadu way garanaysaa mar dambe markay noo yimaadiin aan aragno inay kaadidii qofkani ay kaadahaystiisii ay ballaadhatay ay keliyihii ku noqotay uu waqti aan maaragtay waxaan ka qaban karnaa laakiin rajada inay wixii soo gaadhay oo dhan ay ka hagaagaan ay dib noogu dhacdaad dhici karta oo qofkii oo aan rajadii yaraatay oo hodhowda keliyiisi wax gaadheen kaadahaystiina mem handii aan ka saarno wixii afka u hayay ee kagaji joogay waa xaalado badan oo si aan aragnay marka waxaan ku waanin lahaa hooyooyinka in marka ay ilmuhu handuuka kaadida ka cabanayo waxa ugu horeysa laga yirahdo qofka waxaweyaan kasoo gobaarada
baarada kasugeystana waa mowduuc dheer oo kala weeyaan waxa gaadada qof ku dhijinay baarada oo maaha iyadoo baaradii laga gooyay sidii laga gooyayba haddaa dadkeenu xaafadaha iyo waxbay ku gooyaan oo qof kasta ayaa loo yeedhay lagu gooyay siirada iyadoo baar gooystaaba ay dhib keentay mamaraha qaarkood oo FT ay kaadu ka soo baxaysay xidha isku bogsata kadibna qofkii baarada markii laga gooyay ilmihii yaraa haddana wali kaadidu ku sii degdegsan tahay waa inuu takhasuskii u tagaa oo la baadhaa qofkiis ilmihii la baadhaa oo shaybaarkii kamaradii endoscopy-gii la geliyaa ama examine ergodynamic waxyaalo badan oo lagu baadhi karaya tahay ta kale waxaa jirta caruurtii un haddaan joogno caruurta aan weli dahaaradii baran oo qofku markuu ilmihii oo shan jir dhaafay hameenkii isku sii deynaya walaahi xaalado aad u xun baan aragnaa oo maaragtay qofkiiu iska weynaadayba weli xanuun inay tahay aan dad faamiga war uhayn oo sheekh marka ilmihii 10 jirba gaaray hadduu doono hadduu gaaro hameenka markuu seexdo kaadi haystii hays qoynaya taasina waa dhib weeyaan waxaan maanta caruur waxaa jirta doktor ugu talagalin inay markay seexdaan ay isku sii daayaan laakiin markay arkaan iyagu qoyana naxa waxa soo wada taas weeyaan qofkii halal la qabsadaba faamiga iska la qabsadaan laakiin ilmaha waxa kalsoonidiisi ayaa dhibaato ku imaneysa waxbarashadiisi ba dhibaato ku imaneysa fikraad buu ka imanaya hoosa wuxuu isku dhigayaa wuxuu dareemayaa inuu dadka kale ka naaqusan yahay haddii ay takhtar loo geyn lahaa isagoo yar isagoo horey loogu geyn lahaa dawooyin in loo sameeyo oo markaana waxaasi laga gargaari karo taana waa fursadan ka faa'iideysanayo xaaladahan arko marka waa xanuun bay noqon kartaa doktor waa xanuunada kamida kaadaysta ku dhaca dawooyinkuuguna way jiraan dad badan oo intaas maaragtay ka gargaarnaa way jirtaa insha allah marka ceeb maaha laakiin waxaa ka daran ilmaha isagu haddeeta la takoorayo isaguba istakoorayo ee ku weynaanayaba marka dambe taasna in la ogaado waa xagga waxa la yiraahdaa enuresie ba faransiiska la yiraahdaa waa qofkii oo seexday oo intuu dareenkii loo kacay kaadida ay iloobaya ama maskaxdiisii amba kaada haystiisii ay dareenkii iska iloobayso oo qofkii isku qoynayo dawooyin iyo waxyaalo badan oo waana ah iyo aan ku gargaarnaan way jirtaa taasina aad ayaan doonayay inaan uduu iskul dul taago kadib ilmihii qaangaadhka isaguna xanuuno kaloo ku imana kara jira sidii iqiidqiid wax la yidhaahdo oo infectionka halkan ibta iyo waxaasi ka iman karaya xanuunada xagga galmoodka iyo waxa ka yimaada oo iyagana haddii la daweyn waayo infectionka ay kusii xumaanayso oo qofku markuu weynaado kaadidii oo ku dhegtay imanayso xanuuno marka uu ilmihii maaragtay qofkii qaangaadhka ama qofkii jeenka ahaa oo kaadidu ay gubayso oo isdaweyn waayey doktorkii tegi waayey inay xanuun EST ba la yiraahdaa iyo iqiidqiid chronic bay noqotaa aad bay u fara badan tahay marka qofka inuu irbadii qaato uu takhtarka ugu dhow tago marka uu iska arkaba calaamadahaas haddeetana iska ilaaliyo inay infectionkaasi kusoo noqnoqon waa infectionkii hore kaadida dumarka aan sheegnay maaha waa nooc kale aan sheegnay marka raggii iyo dumarna noqon kartaa laakiin waa wax kaadaysta markii kaadu ka intan ibti ka soo baxaysa wax ku dhici karaya jira kadibna qofkii markuu da' yahay 50 konton jir ama 40 jir markuu gaadho ay calaamadahaasi bilaabmaan inuu kaadidii iyo waxaasi si uu horo iska dareemo taana inuu ka laga fikiro inay xaggii prostatka iyaduna ay jirto oo iska fara badan qofkaasi marka in haddii la daweyn waayo hadduu qofku fahmi waayo hadduu qofku maaragtay hore u tegi waayo qarka in hodhow kaadidii ku dhegtay kelihii oo dhibaato noqotay iyo infection kusoo noqonaysa in ay waxaasi ay dhibaato keenaan marka xanuunadaasina way jiraan waxaan u kala wadaa sidii da' ahaan baan u kala wadaa qofku markuu dumarna way noqon kartaa dumarkana marka dumarku xaggii dhalmadii qofku markuu dhalmadii ay ku badato marka dambe waxaa dabacaysa xaggii kaadi haystiba iyadana dabacaysa oo waxay qofkii oo kaadidii xajisan kareen dumarkii oo marka sidaan soo sheegay baa marka ay wax qabato amba ay qososho amba hindhisooto ay ka imaneyso taana waa problem static pelvian ka la yidhahdaa iyadana wax baan ka qaban karnaa oo
in meeshii soo dabacday iyo maaragtay in kaadahaysi dib loo celiyo oo jaahitaan oo kale loo sameeyo jirta ama daweyn horta loo sameeyo een waxyaalo badan oo maaragtay dadku ay ka aamusan yihiin oo marka dambe uun een halis marka gaadhaan waxa halis marka caafimaadku xishood male een taana waan ku baraarujin lahaa bulshadan daawanaysa in ay doktorka uga sheegtaan wixii dhibaato ah way tahay in gabagabadii aan soo gaarnay doktoriyada oo in su'aalaha qaar ay wali noo harsanaayeen in shacabguna telefoonada ay iska soo daba direeyeen oo waqtigu noo saamixi waayay iyada oo aan ugu ballan qaadayno inta waqtigu naga soo gaaray oo iyaguna xaggana jeclaa in ay doktorkooda kala xiriiraan si ay su'aalaha ku saabsan mowduucani aan soo qaadanay ay uga bogtaan ama waxay uga weydiiyaan haday tala noqoto iyo haday ay noqoto u iftiiminba in gabagabadii barnaamijkeena ayaan doktor soo gaarnay in qaybaha ino harsan in cadad labaad oo aan ku sii wadano barnaamijkeenani ayaan insha Allah u qabani doonaa oo adigana ka dalbanayno mar kale inaad waqtigaaga iyo aqoontaadaba aad nala wadaagto doktor in maxaad ku soo gabagabeyn lahayd oo fariin bulshadaada u diri lahayd in maasanid waxaan fariimahayga ugu muhiimsan aan maanta halkan ka sheegi lahaa oo marka sanad ku celiyo aan ka faa'iideysto een warbaahinta inaan dadka xasuusiyo warbixinta inaan xasuusiyo in baaruguysta ilmaha yar ee xaafada lagu goynayo ee aan qof aan tababarkiisa lahayn uu sameynayo in dhibaatooyin ka yimaadaan taa in la iska ilaaliyo tu kala jirta oo qofkii kaadida ku dhagtay oo rabar la galiyay oo xaafada jooga handana rabarkaasi een markasta laga bedelo oo kolbo qof loogu yeero oo marka dambana markay si xun ay rabarkaasi u galiyaan kaadida qofka ama amaliyadii sugaya ama ee rabarkaasi een kaadida ka keenaya marka si xun marka dambe isagoo dhig qofka ka yimiday ay taqri kula soo ordaan marka inay iska ilaaliyaan ta kale doonay waxa weeyaan infection kan qofka ku soo noqonayse farmasiiga duwiin ka qaadanayo waa infection loo orne markasta ba dawo la siinayo inuu marka qofka uu dilaado saddex goor marka wax ka badan ay ku soo noqoto inuu isweydiiyo yiraahdo infection kan xay ka timaday waa su'aal aan takhasusaan waxa isweydiinayno kuwa maxaa keenay infection ka taana ka daweyno qofkii dhiig kaadida ka arka inuu isaguna uu iska doktorka u tago oo marka generalist markuu arko inuu haddana takhasuskiisa u tabiyo qofka weyn ee xaafada jooga ee da'da ee kaadu dhibeyso in la oran uu waa da'di laakiin in la garto in xanuun ka jira laga daweyn karo inay jirto oo marka isagana dawada la doonto een ta kale doonay waxa weeyaan waa sida maragtida ilmihii ahamankii isku sideenayay isagana inana maragtay la dhayilsan oo maragtay la taqdirka loo geeyo waa fariimo aad u fara badan oo aan doonayo maanta in hadii ay intaasii dadku ay fahmaan ay malqaan in aan maanta aan wax tar aanu yeelan karno mujtamaacina insha Allah inshaallah way tahay in aad iyo aad iyo maasan tahay doktor waa tahay daawadayaal waxa intaasii noogu idil barnaamijkeena caafimaadka bulshada oo cadidkiisani aanu ku soo qaadanay xanuunada kaadida ku dhacana kaadi haysta iyo sidoo kale dhagaxanta ku sameysma kelyaha iyo kaadi haysta iyo qaybahaasi guud ahaan kala duwan kaadi haysta ama hilinka kaadida la xidhiidha oo doktorku uu macno ballaaran naga siiyay iyada oo aan ka cudur daaranayno dadka khadka telefoonka nagu waayay ballana aan ugu qaadayno sidaan hore soo sheegnay in barnaamijkeena xiga aanu ku soo qaadan doono doktorkuna waqtigiisa mar kale inala wadaagi doono oo su'aalihiina aad halkaasii aad ka soo weydiin doontaan oo qayb labaad aan idin sameyn doono mowduucani aad iyan ugu mahadcelinaya Dr. Usmaan Saciid Cumar oo isagu ah takhasuska qaybaha si kala duwan ee urolog afka qalaad lagu yiraahdo sidoo kalena ah masuulka waaxda kaadi haysta iyo xanuunada kaadida ee dhaqtarka PLTA iyo CNSS isla markaana takhasus u leh haddii noqoto qalliinada iyo daweyntoodaba aad iyan doktorka mar kale ugu mahadcelinaya annagoo isku duuban waxaan idin ku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.